يهاد أهلو يا عياد تبريا هيبد يا حلال بانو هندسنا bulshada Soomaaliland ay bishaareen moogtiin baxsan caalankeena iyo warkeenii la baahiyo dabkeenii waka baxe bidbidaya caalamkii bidaanti si arke bulshada Soomaaliland ay bishaareen moogtiin wa qaybti labada dhigista wareysigan la yeelanay Abwaan Umar oo jaamacaynab oo kamid ah Abwaan Tareer Soomaaliland ee ku dhaqan qulbaha waana barnaamijka ka horeeyay ku soo gudbinay suugaanta oo xuriyay Abwaan Umar oo jaamacaynab qaar kamid ah iyo barnaamijkan isku kiimbareynay taariikhda Umar oo jaamacaynab iyo suugaanta oo xuriyay todobaadkan qayb kale oo ku saabsan taariikhdiisa iyo nolosha Umar oo jaamacaynab ayaa halkan ka sii ambaqadi doonaa waa kan ugu horeeyay isagoo ka hadlaya duruufaha iyo waayaha dhinaca qulbaha ee fanka bismillaahir rahmaanir rahiim aad ayaad u mahadsantahay Mubaarak Cabdi Yusuf runtii farq weyn baad u dhaxeeya meel aad leedahay adigu oo fanaankii kula joogo oo uu kula joogo musishinka kula joogo oo la xamiisti kula joogo oo barnaamijka daacadda ka duwisay kula joogto hase haatee de qurbuhu waa meel horta markii hore saad aad u deen naftaada survival aad u carareyso marka labaadna waxa weeye meel fanaankii iyo muusigii iyo mulxankii iyo cidii meel bulshada aad isla helaynin oo midu meel ka dooniso marka de farq weyn baa u dhaxeeya runtii in waxa jira in muddo ah fanku waxa uu aad ugu yarayn xogaysna xagga London oo kale oo fanaaniintu inta badan qurbaha ay aad u joogeen bal hadda in waqtiga in waa joogtay aduguna in sidee uu ahaa inkastoo imkaad mooday inuu xaggan xogaysu soo saaray runtii horta sidii aan horba u sheegay markii hore carabtan joogay marka haddana waxaan wareegay ingiriiskan wareegay su'aashaadi weydiisay runtii haafanku aad buu xagga uga soo noolaaday oo ay fanaaniin fara badan oo fanaaniintii qaranka aba xaggaas u wareegay nasiim wareeg markaa markii aan fanaaniinta aan la kulmay baan hees badan soo saaray markaa fanku dabcan dee xagga wadaniyadda ayaanu xoogga saaray inaanu dadka wacyigelin aanu samayno oo aan dawadankoodii aanu jecelisiino marka inta badan waxaanu xusi jirnay 18 kamiibaanu xusi jirnay xaggaasi buu xoogu ayuu ka yimid oo runtii fanaan fara badan markaas yimaadaan dabcan dee wax xoogaysanay fankii waa xoogaysanay markaa waxaad moodisay inuu fankii aad iyo aad aanu u soo noolayn xaggaa waa hagaag in Cumar waxaa jirtay waqtiga aanu ku jirno in aad loo dhalilo fanka maanta oo la yiraahdo waxa ka fiicnaa fankii hore sababtu maxay tahay ma abwaanka ma heesaaga ma jilaaga ma muusiga ma wacyiga ma bulshada ma xukuumadda waxkii waxay aniga ila tahay raayigayga dee fanku waxyaalihii burburay uu ka mid yahay dee dalka dhan baa burburay marka dee dhismihii dalku kulba heer buu mariyay laakiin waxaan isleeyahay sidii loo dhisi lahaa fanku dee weli looma dhisin baan isleeyahay marka burburka un baa u sababa baan isleeyahay kala daansanaad fanka dabcan dhinac markaad ka egto hore u maray oo dee jiil markuu yimaadaba wax cusub baa yimaada dabcan mawduuciyadii laga hadlayay xagga abwaanimo haday noqoto hal abuurnimo noqoto way farabateen runtii intii way ka badan yihiin duruufahana keenada hal abuurku inuu kolba wax ka hadlo oo imika waanagada waalidi ka hadlayna moogti dhinacaasi uu ka ballaadhay markaad eegto dib u dhucna maaha abwaankana ma aha wax kalena ma aha fanaankana maaha waxa weeyaanu burburkii ayaanu kasoo kaban marka waxa loo baahan yahay in runtii fankii dib loo dhiso oo ma garanaysaa aad loo tayeeyo waxaa jirta suugaan badan oo wadaniya oo gaar ahaan munaasabadaha 18 May iyo weliba in Soomaaliland aad si gaara ugu samaysay in suugaanta Soomaaliland aad samaysay heesta ugu muuqa dheer watma وهست الرب بشي سمالي اني بشاري موتين فان سليه هيستا صوغو وعان سنة يعني معي سيني غادو بلا هده هيستا سبقور ما يصوب بحضي قور ما يخوض على تيوعي سيدي بي هيستا سكتمت ان مرك غاروحا تيفين كارك تري يدواي لور فنان اي قاضيان و امك دوبستا اني معي سيني كلية تيفين كبحضان هين هيستا منتو حقصوب هيستا رونتي اي هيستا كلابا waxay ku soo baxeen 2016 May
سند جوردي شنية تمناد جمهورية سوماليلاند طبعا سنة خاصة أي حفل داسي قبل قابلني استديت وكمي أنا وأنا أبوان كاها مصطفى كي كان أبو كاها لحميست كاها رق بضان أوردن يراه رنتي آدو في فرعون با سنة خاصي نقل شقيه وحان سليه سنة خاصي وسنة كي حفلات لقد ديقو دي بدا وقرح بطنيد سيديت وكمي رنتي كمان يوريما سليه كمان يدن بين فنانين فربضان وآدو تربضان باسكوين هستن برشي سومان هادا دي بقصو نغضو وحا قادي مركو وردد فربضان ساد كاركتين عشان لدي لقصو دوبي مناسبة داسي كدي بادي بثنان اي حسين هالكن اي كدي مر رواد اي وقودو بتاي مركا هاست عصو واحد افر بيد مركو وردد مكدن بس دي بيد دي سوكسو ورورسي وحي كاد ليسي دور موضوع او افر موضوع اكل دي مكاد ليسي وحي كاد ليسي عالنكي كاد ليسي waxay ka hadlaysay oo kale baarlamaanka ka hadlaysay waxay ka hadlaysay waxbarashada ka hadlaysay xisbiyadana way ka hadlaysay marka afartaas qaybood bay ay heesay ay ka koobnay waxa kale oo yeyna barnaamijkaasi ku jirtay hees kale oo yeyna nooc cusub ahayd barnaamijkaasi wixii ka soo baxay kharash waxaan ugu tala galay in lagu caawiyo dadka dhimirka ee magaalada Burco gaar ahaan ha ka xanuunsanaya marka maadaama ay sida ahayd waxa laygu yiri waxa soo samaysay hees ka hadlaysa dadka dhimirka maskaxda marka hees la yiraahdo gargaar walaalihiin oo qaado fanaanka weyn ee Jooqla la yiraahdo ayaan barnaamijka ku jirtay oo aan maxuu ahaa aan ku jirtay oo aan ku soo dhanay barnaamijka niniyo waabi adoon darare baahay kuwi wasiga aha shanayta goowana kuwi wasiga aha shanayta goowana heesta waalida laftigeedu waan ku arkay oo ku jirtay youtube-ka oo mowduuc aad lagu baahnaa wali cid ma ku sambaleysa runtii dad gaaro asxaab iyo mooyane laakiin xaqiimadii ma yooli oo ayo dadka inta badan aniga heesayga isma ka yaqaanan heestan bulshada Soomaaliyeena waxa la xameeyay Mustafa Kiiko ha laanka Mustafa Kiiko ah iyo tan kan ka liiba labadaba bal hadan mirihiidi maxaad ka xasan kartaa imika in bulshada Soomaaliyeena waxaan ka xusan karaa bulshada Soomaaliyeena bishaare moogtiin baxsan caalankeena iyo warkeena la baahiyo dabkeena waka baxe bidbidaya caalamkii bidaanti siyaarke nin beerli haasidkii baraaraha noo kordhiyo barwaaqad u dhibi jirto xornimo noo buuxsantay bislaatay bislaatay noo hani Sure.
baxsanaa ee nimca yaasiin caraali iyo heestii halkulageed u ahaa bulshada soomaalilan ee oo wuxuriyey abwaan cumar oo jaamac caynab guud ahaan barnaamijkeeni fankii sugaanta dhegeystaynta ayaan ku soo gabagabaynayaa tan iyo kulan dambe dhammaantii dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.